ayuda ee ka hawlgala gobolada Saylan awdal maroodi jeex ayaa maanta deeqraashina soo gaarsiiyey magaalada Saylan ee xarunta gobolka Saylan. Kulankaasina waxaa ka hadlay madaxa mashaariicda horumarinta ururka ayuda Idiris Farax Muuse, isagoona tilmaamay deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen dadka ku dhaqan magaalada Saylan ayagu ka heleen hay-adda WFP, isla markaana ay ugu tala galeen si wax looga qabanlaa nadaafadda iyo weliba kor u qaadidda bilicda deegaanada ay raashinkani u qaybinayaan. waxaana loogu talagalay nadaafadda iyo bilicda magaalada wax laga qabo si dadkaa baahan ay shaqo ugu noqoto. dhammaan goobihii aan soo qaybinay nasiibkaasmarkay noogu socotay, hadday degmada ka tahay iyo hadday degmada kale tahayna, maadaa waxaana nagala qayb qaatay maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo talibka ciidanka booliska iyo cabinowga dawiye iyo gudiyada tumaysa. ayna wax dhibaatii ka dhicin magelyaha oo wanaagsan iyo toosa ayaa nagu socotaa. tsiga qarankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. beesha caalamka iyo inta kale dowladda Soomaaliya ma leenahay taageerada intaa in sii la keeno weeyaan, waayo sababtoo waxaan anigu ka fadhixinaynaa ama quudinaynaa waa bulshada waxu taraya maaha cid kasta ama qof kasta oo hay-ad wadani ama local inchu ahaato waxaan doonayna inaan si fiican ay uga shaqayn qabaan. waxaanu madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya ma leenahay dadka gurmad badan bay u baahan yihiin. waxaa kale oo iyaguna halkaa ka hadlay dadka loo qaybiyey deeqda raashinka ah iyagoona mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ururka ayuda iyagu soo gaarsiiyey deeqda raashinka ah. waa markii ugu horreysay ururka ayuda uu soo gaarsiiyo deeq raashina deegaanada Cabdilqaadir Jiri, Algaal, Aasha Cabdo, Lawya Cabdo iyo Shayla.